wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxa horkacayay wasiirka wasaaradda boosada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dawladda federaalka Soomaaliya Cabdi Canshuur Cali waxana magaalada Baydhabo si weyn ugu soo dhaweeyay xubno ka tirsan golaha wasiirada dawlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu ugu horeeyay wasiirka wasaaradda boosada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dawladda Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Shaacade maanta waxay farax gaar nootahay farxad nootahay inaan ku soo dhaweeyno madaxdii wasaaradda boosada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee dalka oo dhan isugu yimideen qaarna hadda ay socdaan qaarna soo dhaweeyeen waxaan ku soo dhaweeynaa magaalada Baydhabo caasimadda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed iyadoo ay tahay maalin ciid ah oo ku faraxsanahay in idinla soo qayb gashaan ku soo dhawaada Koonfur Galbeed ku soo dhawaada caasimadeeda Baydhabo qalbi furan waji furan gacmo furan ku soo dhawaada walaalayaal saaxiibtinimo idinkoo meel dheer dhul dheer nagu soo hayaanteen inaad na soo booqataan sida ballanka ahaa ee lagu kulmo shirkan shirka ka horeeyay ka dhacay magaalada Muqdisho lagu ballamay in la isugu yimaado muxuu ahaay Koonfur Galbeed in laga soo dhaweeyey weliba iyadoo maalin ciid ay tahay weliba iyadoo wasiirka boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya uu guddoomiye ka yahay guddi aas oo mashhuul badan oo qorta ugu jirto haddana maanta uu inoo soo sharfay khayr allah sii dhammaan khayr allah in sii soo dhawaada ku soo dhawaada Koonfur Galbeed shirkan noo bilaabo doona insha allahu bari wixii ka dambeeyo waxaana rajaynayaa wixii kasoo bixi doono wax aaya ummadda u leh gaar ahaan baaxda isgaarsiinta intii isgaarsiinta ku leh intii taageersan Cabdi Canshuur Cali wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa ka hadlay ujeedada socdaalkooda magaalada Baydhabo waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinaynaa soo dhaweynta diiran walaaltinimada leh ee dowladnimada leh ee aad nagu soo dhaweyseen magaalada Baydhabo oo ah caasimadii ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed shirkeenna ama socodkeenna wuxuu daba socdaa socod taxane ahaa oo horey ugu qorshaysnaa wasaaradda boosada isgaarsiinta heer federaal iyo dhammaan wasaaradaha boosada isgaarsiinta tiknoolajiyada heer maamul ee goboleed oo ahaa in adeega hoos loo daadajiyo in mar kastaba shirarka lagu qabto bulshada meelaheeda kala duwan si aan annagana ugu guurgalno haddaynu nahay dowladii federaalka ahaa duruufaha gaarka ah iyo waxyaabaha muhiimadda gaarka ama hortabinta u leh wasaaradaha maamul goboleedyada ayuu daba socdaa shirkan waa shirkii afraad oo intii xukuumaddan oo wasaaru ka yahay xata calqeyr la qabto maantana waxaa nasiib u yeelatay inaynu isugu imaano Baydhabo caasimadda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed insha allah waxaan rajaynaynaa in maalmahan kulamo uu furmi doono oo la isku xog wareysto looga tashado wixii aan soo marnay aan soo qabannay muddadii aan wada shaqaynaynay wax haddan xaaladda aynu ku sugannahay iyo waxa noo qorshaysan si loogu dhabay lahaa sababtoo ah dalkoo dhan wasaaradahan ama heer federaal ha noqdaan ama ha noqdaan heer maamul goboleed ayaa u xilsaaran loona igmaday in isgaarsiintii iyo boostadii iyo tiknoolajiyadii dalkii ay hagaan ay wax ka qabtaan marka maadaama ummadda Soomaaliyeed ay ku jiifto mas-uuliyiintan in mar kasta wada tashiga iyo sumaatanka la kordhiyo waa waxyaabaha muhiimadda gaarka u leh wasaaradda boosada isgaarsiinta tiknoolajiyada ee heer federaal taasna ay ka mid tahay waxyaabaha mas-uuliyiinta qaranka ugu sarreysa ee mar kasta wasaaradaha heer federaal ee lagu maartay baraarujiyo lagu dhiiriyo inay gobollada tagaan kulamada loo badiyo gobollada wada tashiga ee maartay dadka halkooda loogu tago taas oo ka qayb ka qaadanaysa isu soo dhawaashaha ummadda Soomaaliyeed insha allah haddii la yiraahdo berito ayaa shirki si rasmi u noogu furmi doona dhammaan wixii hor yaalana loogu wada hadli doonaa baaxada miidiyahana laga bilaabo saacadan ilaa shirka uu ka dhamaado waan wada joogi doonaa si aad ummadda Soomaaliyeed ugu tabisaan waxyaabaha muhiimka ah u hayno loogu wada halkaas tan kale aniga shaqsi ahaan ima aha markii ugu horreysay aan Baydhabo imaado Baydhabo waa magaaladaydii waa halkii dugsi hoose ugu soo baxay dugsi dhexe ugu baxay
دوكسرنا وبا شركان أول قرشين يو إن مالنت بريتو آه وكفر ما مجال هذا بيدبو وحو دبا سعودا شير سنة كي هورا كدعى مجال هذا مقدشو أول وجه اللي يي أريمه إزجارسين تدلكا كاسيو أي كسو قب جلنا دمان وزير ذا مامل قبل ذا تدلكا عبد الله نور آذن تي في كعلمي كساب تي في بيدبو.